waxaad u codbixin doontaa qayb ka noqon doontaa dalkan IEC halkii aad doonayso aad ugu. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Keed Maxamuud ayaa saaka waxa uu soo kormeeray qaar ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee caasimadda Hargeysa. Intii uu ku guda jiray kormeerka, wasiirku waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee uu kula kulmay goobahaasi, isagoo wasiirku mas-uuliyiintaasi ka codsaday in ay fududeeyaan hawsha si ay dad badan fursad ugu helaan inay isdiiwaan geliyaan. Qaar ka mid ah madax dhaqameedkii dhallinyarada uu kula kulmay goobahaasi ayaa waxay ka dareen celiyeen kormeerka wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ka warbixiyay sida ay hawsha diiwaangelintu u socoto. Qofku wuxuu yahay waxa sheegaya kaar inuu qaato marka ugu horeysa, oo wax jira uu yahay. Haddaanu kaar sidan oonu tirsanaanin, dee wax waddaninimadiisiiba ayaa wax ka dhiman yihiin. Hadduu meeluun iska joogo uun, waddaninimadiisa laftiisiibuu dhaawacayaa laftiisu. Marka walaalayaal, xaafadaha dhammaantoodba cidday dhagaysanaysa iyo intaan imaka na maqlaysaba iyo inta na arki doontaba, waxaanu ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Runtii waxaan ku jirnay maalintii sagaalaad, waxaynoo haray muddo 12 casha. Dhalinyar ahaan runtii waxaan ka qayb qaadanay wacyigelinta ka socota caasimada gaar ahaan iyo guud ahaanba jumhuuriyadda Soomaaliland. Bulshada reer Soomaaliland waxaan ku baaqaynaa inay kaadhka qaataan maadaama uu yahay kaadhku masayrkii ummadda. Dhammaan halwadanka komishanka qaranka Soomaaliland sida fiican ee quruxda badan leh hawsha u wadaan waan ugu hambalyeynaynaa. Dhalinyar ahaan waxaan ku kulanay goobtan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Ciise Keyd. Runtii kormeerka aan ku kulanay wasiir aad iyo aad baan kaga mahadnaqnaa dadaalka iyo wanaagga aad waddo. Goobtan waxa weeyaan goob diiwaangelina oo iskuulka Faadumo Biixiya, aniga oo ah caaqilka goobta ku qoran. Waa si fiicanna way u socotaa. Waxaana soo booqday saaka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyd ayaana soo booqday iyo asxaabtiisa rag badan oo madaxoo la socda. Waxay indhaindhaynayeen xaafadaha, waxay noo sheegeen si fiican inay u socdaan goobtan iyo goobo kale oo uu soo marayba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo gunaanadkii warbaahinta halkaasi kula hadlay waxa uu bulshada caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta doorashada. Waxaan soo marnay 3 goobood maanta. Runtii shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, ammaan hadday tahay habsamida shaqada ay u socoto, intoo dhanba si wanaagsan bay u socdaan. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinayaa in ay qaataan oo isdiiwaangeliyaan, maxaa yeelay markaad isdiiwaangeliso waxaad xaq u yeelanaysaa inaad kaadhka qaadato codaynta. Markaad kaadhka codaynta qaadato, codbixintaad qaadatana waxaad u codbixin doontaa qayb ka noqon doontaa dalkan IEC halkii aad doonayso aad ugu inaad iyo qofkii aad doonaysa inaad doorato. Dalkan IEC xaq asaasi ah oo xuquuq baad u yeelaysaa waddanaya. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaanay dhaylasan, oo arrin aad iyo aad muhiima inay soo baxaan, inay isdiiwaangeliyaan, inay kaarka qaataan. Mahdi Alla idhaha marka kaarka waqtigiisu taagan yahay. Aad iyo aad baan shaqaalaha sida hufan u shaqeynaya komishankana ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyntii, wasiir Ciise Keyd Maxamuud waxa uu ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada booliiska ee ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee maalintii sagaalaad si hawsamiya uga socota guud ahaan Soomaaliland. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada, si fiican ay hufan u ilaalinayaan nabadgelyada. Waa asaasi oo aad iyo aad u weyn, sida keliya kaarka aad ku qaadanaysaa si aad u tirsanto oo laguu tiriyo, hadday noqoto xaafadda aad degantahay amba eriyaad degantahay, baahideeda loo arko, inta MCH aad u baahan tahay, iskuul sare inaad u baahan tahay, jaamacad inaad u baahan tahay, xaafadda dowladdu waxay ku qiimeynaysaa inta qof ee degan. Markaa soo baxa tartama oo dadku waa inay isdiiwaan geliyaan si loo ogaado inta ku nool eriyadan dowladduna ay wax ugu qabato. Guurad Cunaabi, MMTV. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda